Hauser, Husan, Dab! Yarapsar, Dab! Deci, Dab! Udana Vasir, waxa salaanta aad u diyaara, otobiya ka tirsan, ciidanka ilaalada xeebaha jamhuuriyadda Soomaaliland, ku soo dhawow. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xidhay ciidamada ilaalada xeebaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka dhacday xarunta taliska guud ee caasimadda Hargeysa. Ugu horeyn munaasabadda tababarkaasi waxa ka hadlay Kabtan Maxamed Cabdullaahi Cumar, waxaana u sharaxay waxyaabihii ay ka faa'iideysteen muddadii uu tababarkan socday. Programkan wuxuu ka kooban yahay wax loo yaqaan database-kaas oo waxyaabihii waxyaabaha dhammaan lagu keysanayo. Waxaan ku koobay waxa loo yaqaan dashboard-ka oo isna aynu horey u soo aragnay kulayntii isticmaashay wa garanaysa. Waxaan ku koobay email-iska oo email-adu wax isugu dirayay. Waxaan kale ku koobay waxa loo yaqaan pie chart. Waxaan kale ku koobay wax kale oo loo yaqaan kulamis iyo chats. Qaybta koowaad waxaan sameynayaa program-ka wax loo yaqaan waxaan isku xirayaa secretary-ski iyo headquarter-ki ee ciidanka headquarter-ki si barbara seela. Waxaan kale sameynayaa program-ka wax loo yaqaan information sharing information key ayaa lagu wadaagayaa dhamaan departmentiski maxay ahaay secretariski waxay ku wadaagayaan information key iyagoo isku wadaarsanay. Waxa kale oo programki faa'iidooyinkiisa kamida isagoo sameeyay wax loo yaqaan data storage. Datadii ayaa lagu storage gareynaya taasoo noqonaysa data long storage oo in muddo ku jirisa marka loo baahdana laga soo saaran karo. Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Arminal Maxamed Xuseen Farxiirane ayaa ka waramay muhiimadda uu tababarkan xambaarsanaa. Mudane wasiir, waan kaaga mahadnaqayna xafladda aad nagala soo qabshay maanta. Meesha programkan ciidanka dhameysteen waxa uu barnaamijka aasaas ee lagu faafayay iyo isgaarsiintii oo maanta shaqooyinka la siin doono. Waxa weeye ciidanka ilaalada xeebuhu waa ciidan haddeer waxa weeye isaga ku wadno kobcaya. Waxaan hadda dhamaadayna wasiir oo wixii hore u socdo dhamaaday oo aan dhamaystiro dadirgelinay. Waxaan leeyahay wasiir ku soo dhawow. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa ciidanka u soo jeediyay aqoonta ay barteen inay uga faa'iideeyaan qarankooda tayada ciidankana kor loo qaadi doono. Mandaqadeennan waxaa aad iyo aad culays badan ugu haya dadkan argagixisada ah. Waxaa ka socda maxaan ku dhahday hubka suuqa madow ah, maxaan ku dhahday badaha ka imanaya meelaha aan inakahayn u socda. Waxaynu u baahnay marka inaynu culays saarno, laguna ilaaliyo, laguna dabaqo aqoontii iyo cilmigii muddadan idin socday ah maxaan ku dhahday ay idin barateen. Ciidanka waynu tayayn doonaa, tiradiisana waynu kordhin doonaa, laakiin mar walba tirada waxaa ka horeysa tayada. Tayada ka horeysa marka taya jirto ayaa hawla qabanaya. Taliskan guud ee ciidankana waxaynu u baahannahay inuu kormeer badanna sameeyo, aqoontana uu u gudaadejiyo saldhigyada iyo baraha ilaalada ee ciidanka xeebaha ee ku dhararan maxaan ku dhahdayay xeebteenna. Sidoo kale intii munaasabaddaas socotay waxaa halkaasi ka hadlay macallinkii tababarkan bixinayay, waxaana halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kale lagu gudoonsiiyay ciidankii qaadanaya tababarkan. Geestakan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa kormeer ku soo maray qaybaha taliska guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Soomaaliland uu ka kooban yahay, isagoo warbixin ka dhageystay mas-uuliyiintii ku sugnaa xafiisyada kala duwan ee uu booqashada ku soo maray.